مالين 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 ومالين فرح ومسلمين تعيدوا كسب الدنيا ذا فبأي يوم يومين سما الله يسوم يسوم سبا الدنيا ذا فبأي يوم سما الله يسوم يسوم مساكين تكرتو محسيو أبو مساكين تكرتو محسيو أبو آي عيد ونكسن دمامبا أمدا مسلمين تيميلا يتوغان باقارهانا دتك رير سومالي لان gudahan maanta waxaa looga dabaal degayaa dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gudahan caalamka islaamka oo dhanba dabaal dega munaasabada ciid al fitriga awgeed sidaasi daraadeed waxaa jiri jirtay awal in dhammaanba dadku ay ku ciidi jireen meelaha loogu talagalay masaajidada iyo baagaga laakiin maanta cudurkaasi darteed taasi ma suurtoobigin qof waliba wuxuu ku tagaday gurigiisa bal hadaba waxaan mikrofoonka la dhexgalay dadweynaha ku nool magaaladan Birmingham hadalladayna waxaa ka mid ahayd sida tan Aadan Cumar Cabdirasaaq bal ka waran ciidan yad u dirisa taniyad ciidan waxaan taniyad u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan Soomaaliland gaar ahaan dadka reer Gabley ayaan taniyad u dirayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid Allah adiga magacaaga waa la garanayaa bal hadda horta marka hore waxaan salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ummadda muslimiinta gaar ahaan reer Soomaaliland dawladdeena baarlamaankeena xisbiyadeena TV-ka qaranka iyo adigoo daahir ah waxaan kale aad iyo aad u salaamayaa inta ka shaqeysa TV-ka qaranka wariyayaasha dhan waan salaamayaa gaar ahaan wariyayaasha aad iyo aad u salaamayaa xakamada daahir deeqa maxamuud qolombi oo aan fankeed ahay aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay reer Soomaaliland iidan iideeda ilaahay ku gaashay bashbash waxaan halka ka salaamayaa dhammaan waalidiintay labada gole golaha baarlamaanka guurtida ciidamada qaranka ee kala duwan iyo ummadda reer Soomaaliland guud ahaan waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa faamiligayga xaaskayga Asma Maxamed Abakar walaaladay oo Soomaaliland ku nool Ibraahim Cismaan Xasan iyo Cabdirashid Muuse Aadan faamiliyada iyo hooyaday joogta Beebigan Canab Cabdullaahi Cali walaaladay hablaha inamada Salaban Muuse Aadan Mahdi Muuse Aadan arurtiya faamiliyadiisa walaashi xiis arurteeda shami waad iyo aad boo salaamantay nin saaxiibkayna waa tahay aad aan u jecelahay in badanna aan ku wajirnay howlaha Soomaaliland iyo saaxiibtinimada iyo ehelnimada marka daahir aad baad maasantay ciid baan ku leeyahay adiga gaar ahaan adiga iyo asxaabtaada maarad TV gaba dhammaan Soomaaliland meel kala joogan ehelka Soomaaliland waa salaamaya reer Soomaaliland dabad iyo gudub waa salaamaya waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan wixii aad iyo aad u shaqeynaya ee haddii madaxweynuhu ugu horeeyo ee dalka Soomaaliland horumarkiisa iyo barwaaqadiisa iyo nabadeyntiisa aad iyo aad uga shaqeynaya aad baan u jecelahay aad baan uga faa'iideysanayaa munaasabadan muhiimka ah ee maanta ciid al fidri waxaan halka gaar uga salaamayaa xaaskayga Saxra Ciise Ogle iyo dhammaan ummadda muslimiinta guda iyo dibadba gaar ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla khaasatan Soomaaliland dhammaantood qolqorjoog iyo qurbajoogba ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga caruurtayda xaasaskayga oo jooga Soomaaliland Hargeysa iyo hooyaday oo joogta magaalada Burco iyo dhammaan ehelkayga oo dhan guda iyo dabadba waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay sanadka sanadkiisa bashushiya barwaaqaha inagu gaarsiiyo Yuusuf oo isaguna ka mid ah jaaliyadda Soomaaliland ee magaalada Birmingham baashe yaad salaamaysaa bismillaahi raxmaani raxiim waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan asalaamu calaykum wa salaamu calaykum dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka gaar ahaan waxaan u salaamayaa dadka deedba soo reer Soomaaliland ilaa madaxweynahooda ilaa ku-xigoonkooda ilaa haddeed bay saddexda goleba dhammaan waa salaamayaa salaanta islaamka ku salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shacbiga reer Soomaaliland dhammaantiin waxaan kaloo halkan ka salaamayaa faamiligeena meesha Maxamed Warsame meel kasta ka joogan ciid mubaarak waxaan halkan ka salaamayaa laamaha kala duwan ee dowladda gaar ugu horeysa ciidamada qaranka sida
oo nabad sugida oo nidaamka lagu jago ee waxa kala mid ah hay'adaha waxaan ugu dambeyn ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix oo leeyahay ee ciid mubaarak dhamaan adiga iyo family-gaaga iyo kartida iyo dawladda laameega sidooda dhamaantoodan ee marka waxaan leeyahay ee ciid mubaarak ciid Ilaahay nagu gaarsayo ee wadanka san magaalada Birmingham Soomaaliland Soomaaliland ris badan baa ku nool ciid mubaan waraysanay maanta masha Allah aad baa lagu ciiday barwaaqo insha Allah xanuunadan Ilaahay xanuunkan COVID-19 Ilaahay naga badbaadiyaan leeyahay ee عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة عيد مطوكلي عرورتيني ero loho dhamaan suuqyada camira way noocsiin idaman tokale arurteenay ero loho dhamaan suuqyada camira way noocsiin waaide ciida ciida ashiri ya daris wanaqba عيد العافية عيد مبارك